wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la wareegtay qalab loogu talagalay in lagaga hortago cudurka COVID-19, kuwaasi oo ay ka mid yihiin face maska iyo gloveska gacmaha la gashto. Wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa kala wareegtay qalabkan xubno ka socday hay'adda UNHCR oo iyadoo ugu talagashay in lagaga hortago coronavirus, gaar ahaana la geeyo cusbitaalada lagu karantiilayo dadka uu soo rito xanuunkan COVID-19. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in gargaarkan ay kala wareegeen mas-uuliyiin ka socday hay'adda UNHCR islamarkaana ay soo gaarsiiyeen laamaha caafimaadka dalka oo ay ugu horreyso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya looguna talagalay in loo qaybiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku sugan gobolka Banaadir. Maanta waxaan dhex taagannahay baqaarada hay-adda UNHCR oo aan kala wareegayno guddi ahaan, wasaarad ahaan, aan uga tirsannahay guddiga qaran ee xakamaynta caabuqa coronavirus COVID-19-ka. 50,000 oo wajixirkan casriga ah, iyo 10,000 oo glofis ah, iyo 3 teendho oo waaweyn oo aan ugu talagalnay isbitaal Martini, dadka bukaanka alla socda iyo dadka soo doonanaya daawada si looga baajiyo ciriirka iyo isbayskii dadka ay isa siinayeen social distance-kii in lagu ilaaliyo ayaan ugu talagalnay. Maanta kala wareegnay waxaa lagu dari doonaa qalabka kale ee wasaaradda caafimaadka iyo ay diyaariyeen hay-adaha kale si loo gaarsiiyo gobolka Banaadir iyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Waa gacmixirkaas iyo wajixirka casrigii ugu dambeeyey ah, haddii Allah awoodda la ogolaado, ee adda iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaha dhammaan waa uga mahad celinaynaa, iyo madaxdeeda, gaar ahaan walaalkay Axmed Caynta oo aad uga daalin kusoo noqnoqoshada baaqyadii aan diraynay ka jawaabidooda. Ee adda waxaan leenahay UNHCR mahadsanidiin. Bokis oo ka kooban A iyo B iyo C oo xagga taalo, 3 waa 1 teendho oo weyn, 25 dhererka iyo ballac oo 10 ah. Deeqo kala duwan oo isugu jira qalab looga hortago cudurka COVID-19 iyo raashin ayaa ka kala imaanaya hay-adaha kala duwan ee caawiya Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ka caawiya ka hortaga COVID-19 iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa cudurkan halistiisa. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.